قف عناي كلون كحلوة أما عبي عانها حلوي حاجتي سو توستا سومالي سودانيس هوسبيتال او لو اقونسدي اسبيتالكا اوغو فيعان سوماليا waxaad ka heleysa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirti dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kala maan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channelkan war kala maan ee waxa la yiri dabool saari maagtay xaq iyo waa kan daalacay day xafar iyo toban weeye iyo saab madahane umadiyo ul yadir aha ku dardaar warine xaq u dirra soo jeestay kugu dabreynaya durdurada jannada doonaya degta ka jariye waan dabanki guusheena iyo dabar gooyinliye adinka durbaanada tumiyo daramal shaydaane ku darsada qorshaha dulyo dirta waa koowe wartaaba hore waxa loo yiri daruur soo hilaacdi dayaxo habeen bar saab lagu madadi karo warnamiyo dablan qobsi ku day maaraw deriska humaaday dhiga deediyawna wala dugsida ma ah madeeyo digsi dawal kiis kamba weena damac leena haley harta abdalla waadinku macwiisley ma leedii war gurbiga diban lahayn laabta kashab dhawade wa leeri horaa waxaa loo yiri ku qabati qadir ala wa la qaata war gooyin bay iyo bakool macwiisleydooda xaqiiq qabtay war yaa dul madiida magaajo leere waana furun ahrin yin ma awsada sheega samayta arya furun la xiraayo waligaa ma arage dagaalka dadku ma ka qayb galeen war nin degdegay nin daahaba dagaalka waa la galayaa hay waxba yaan dib loo dhigan arriyada idin koon istaali waan dagaalamaynaay waan dagaalamayna dumarkiyo ragenaba ina soo dareersha warawowo lagu su'aal baan idan weydiine gudoomiyaha gobolka hiiraan iyo gudoomiyaha gobolka jubada dhexe bal isku qiimeeya yaa waa laba gudoomiye isku qiimeeyay hayta hada isku xuquuq ma laga dhigi kara war hadii xuquuqnaga koran lan sirin iyo lan jiifo lamideeyin arriyada war ma haysiina gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jayta ismaan gudoomiye u soo dhawaa kara ma jiree hees daalina sababtoo ah qorogisa uu nyaqaatay oo safka hore in yaa tago gobolkiisa horees dadkiisana in yaa abaabushay dhahan yaa na tusan nimankina dibi jiray muganin la heestiyo nin isxoreeyaha simina bal abdullo hore waxa loo yiri nina dhalasho kuugu dhiidhi nina dhuunto kuugu soo dhac warwali gaal leeray gaalow gaal fuli gaari maaye xaka daba fulo aaga war goorma gaalna fulay war geelo geel fulayo ku yiri ana waxa maqli jiri geelo gulaalo gambalala gaala soo socote ka gambo war waxa la yiri doqon nabada buruson colaad biid ka tali doonin oo dariska bulankiisa jacayl ama sabooteeya eeb weeyo booraan inuu tol uga boodaaye dugaagga isku biirsada colbaabowdka noo galay oo bahalka nubadkiina raba buurka wada fuula nacabka iska buri yuu sidii baylah ku cunin koola waxa kala la yiri halganbay dadweynii holeen heeriyana jiray guulna waa helayaan allah hodono hooweyne hore hoos socdaan nabada waa loo hergelaya halganba lagu jiray iminka ba hurdow toos yadeega jari aryamada waxa kala la yiri ayay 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 kaso kaay ayay ayay kaso kaay ayay abdullo waxaad ka tagtay hurdada lama bogto horse laba naste hawl galaay hawl galaay hawl galaay war kala maaray nin gabiyeeyo wuxuu yiri inta faysha laga qabanayay foosku daba joogo fawdo iyo ilay kama tagaan u fad qalaleene hadda ay fugtiyo qarax iyo dhagar falka ayaane wa in boolis ko feeyo gon fiirsha luqyada naba sugu dinay dhabu fahmaan dhifaha farane war hadaa war ma haysiin ayanta waxa la yiri ciidankii naba sugudu ayunko dhawaaqooda la maqleynin oo dhandhakanaya ayay tunku ku soo dhagaana leeyay dhagar qabo walba meel ku dhuumta wartaajo ma waxay dhahay ninkii dhuumanaya dhamarkiisu muuqde dhaqso loo ogaadaad sidiisi ka dhigante inta tunka ku soo dhageen ana waxaan dhiilay dhakataa dhuumatiraa ba dhagax maad galeysa dhabadoosan diidiya dhulka maad galeey abdullah waxaa kala maqli jiray ogow dhuumashada qaar uu dhabar ku muuqdaa walibiyo hadime walibiyo hadime jacab yaciidanba wan dagaalamaynaaye wan dagaalamayna dumarkiyo raggeenaba ina soo dareersha warwar ma haysiina madaxweynaha turkoo ka hadlay shirka qaramada midoobay wuxuu yiri adduunka cadaalada kama jirto cadaalad darraduna waxay ka bilaabataa halkan aan fadhino maanta sababtoo ah adduunyada dowladaha ka jira calamadoodii oo dhan baa suran shan wadan aana ku tag rifasha taasna adduunyadu kuma noolaanaysa hadda ka bacdi looma dhama miyuu yiri warwarkaan laga dhex gelina wuxuu kaloo ka hadlay dhibaatada falastiin lagu hayo dhibaatada muslimiinta wiigana shiina
ha lagu hayo dhibaatooyinka muslimiinta rohingya lagu hayo iyo qaxootiga yurub jidadkii ka xiratay badii xabaalaha ka dhigay intaas ba lama aqbali karo hadaas bini aadanta inuu yiri war cadaalad xumada cid kasta waa ka sheegato madaxweynihii hore Puntland Abdulwali Gaas wuxuu yiri Muuse Biixi waa ka xiqay oo goosasho u dagaalamaya beelaha sool iyo sanaagir ee Soomaaliland ka go'aanno moogola warankoolo warmeeyside madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi meeshuu ku qudbay waa tukaraq wuxuu la yiri xuduudii gumeystuhu ka tagay ayay Afrika ku dhisan tahay ee talyaani iyo ingiriis aan kala ahaano arriyadaha sameeyay Abdullana waxa uu yiri oo adoon dhaalan wax ku dhignay dibiya khair ku dhaafime adoon dhaalan wax ku dhignay dibiya khair ku dhaafime warnimay hawar ma haysiine degmada Eelmuru ee aan Andalus wala rarayaan la yiri Andalus Isbaina ma yaa Andalus Afghanistan war Andalus Al-Shabaab aanidii sheegay ila aad waxa leeyahay waxay geeyeen deegaanka howlay ee degmada Eelmuru gobolka Galgaduud ee cid rabta halkaas ka dhageysata miyad leedahay war madaxweynaha galmudug oo la hadlay baarlamaankiisa wuxuu yiri xildhibaanada nin walba deegaanku ka soo jeeda ha tago dadkiisana ha abaabulo dagaalkana ha laga qayb qaato war qoriyo ma qaybiyay nin aan baa ka imlayna awl kursi xildhibaan seeku helay aniga saas oo gal ka daray madaxweynaga war kale xildhibaanada baarlamaanka galmudug xadoole iyo saadaq doon ee Jacfar oo kale waa ku jira xildhibaan Sabir iyo wasiir cadaalad oo baxday geedo hoos jeefa waxay dhayn saacadahan soo socda waa bilaabayna dagaalka war dagaal bilaaban iyo anay geedo hoos jeefadaan saynis waafajeen oo ma awla rag dagaal aad hotel la jeefa lahayn arriyadaha heer baxdo todobaad ka dhaway ar hanaloo yimaaday dhahayeen hadda unun ka soo ayna miyey yiriheen wardadaaba arti laga heli laayaa war cala kulli hal maanta Soomaaliya waxa aan facaya dadkay go'aan ka noqoto inay iska dhiciyaan cadawga sida reer Hiiraan gadoomiya gobolka Hiiraan jeeda waxa sirino manaso ulqaato on imado inaleego ordaayo waa ogaayee arriyadaha war ma haysina taliyaha ciidanka lugta general Biixi waxa uu yiri Hiiraan cadawga waa ka sifeeynay buule murda iyo baladweynana waa leesaga lugay kara miinooyinka mini laga bixiyana baabuurkaaga adoo ku ximaayaadba imaa haysa hadda heer baladweyna waa xoreeyeen oo waa tii la yiri baladweyn allahayo balaayada hareer mari war abdulle reer baladweyna bilaangii magaal dagaalka manshan herna waliba ku tabtay beerluula allahayo baarlamaanka lagu daro war wasiirka gaashaanniga jaama oo jooga baadiye gobolka Hiiraan wuxuu yiri geedkay galaa waa ugu galeyna intaasna wuxuu ku sii daray maanto kalana madaxa nafuran war taliyaha ciidanka xoogga dalka general Odaway ana amr dagaalka miyuu yiri war dagaalkan xagga rabbiya laga amray wuxuu yiri goobtii kasta ka gacan sare godkaad qodatabe kugu gubahaya guusha yagale guusha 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 yagale warowow walla gubor ma haysane tirage waxay dhayn electric ciidankeedii waa naso galay mareykankuna waa u maqraati furay madaxda electric iyo kuwa Ethiopiaana waa ka amuseen oo kama jawaabin tiibelfna waxay dhaynaa waa ergagixisan u naqaanaa marka hadagooyin kuwaas iyo kuwan maxriir ba ka dhaxeeya war masna dhalnaa ma dheer wadaag ka dhaheeya ya taas waa day jirta xayno wareerayaan may dhinac noo dhaafaan war dagooyin anaga markay naso haweysteen hilfaa waa kaanu qadno jaan iyo cid meel ay dhigan la way war Soomaalidu waxay tiraa askari maxumaado hadaan taliyay suxumaan hadd ciidanka xoogga dalka iyo madaxdiisii 5 sano lagu eedeynayay inay sa shabaab la dagaalamin furuntay koodaano ku harsadaan waxa cadaatay iyagu inay san dagaalka diidanayna loo diidana marka hadda odowaa iyo biixi hooshaasi wadaan miyaalada axmedow bilada geesibay mudan yihiin gabi ahaantood maal xijeera war military ka hadla duurka kooyda ala kulli hal shacab ya ciidan ba war dagaalamaynaay war dagaalamaynaay dumarkiyo rageenaba Thank you.